waddamada ruushka iyo sidoo kale iraan waxay samaysanayaan hanaan maaliyadeed oo ka madax bannaan waddamada reer galbeedka xilli labadan waddan ay wajahayaan saamaynta cunaqabataynta kaga timi dhanka galbeedka gaar ahaan maraykanka sarkaal sare ugu hadlay dalka iraan ayaa sheegay in wadamada iraan iyo sidoo kale ruushku ay isku xidheen hanaanka isgaadhsiinta ee bangiyadooda iyo nidaamka kala wareejinta lacagaha si arrintaasi ay gacan uga geysato karuqaadista ganacsiga iyo macaamilka maaliyadeed taniyo sanadkii laba kun sideed iyo toban oo ahayd markii mareykanku uu ka laabtay heshiiskii hubka nukliyeerka e iraan islamarkaana uu soo celiyey cunaqabateynadii saarnaa dalkaas waxay iraan ka maqnayd nidaamka is afgarashada ee bangiyada ee loo yaqaano swift court kaasoo xaruntiisu ay tahay belgium nidaamkan ayaa xudun u ah xidhiirka isafgarashada bangiyada caalamka xanibaado kuwaas la mid ah ayaa sidoo kale lagu soo rogay bangiyada dalka ruushka taniyo markii ay weerarka ku qaadeen dalka ukrain sanadkii hore gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexee iiraan muxsin kariimi ayaa sheegay inaanay bangiyada iiran u baahnayn nidaamka is-afgarashada bangiyada ee swift marka ay xidhiirhada maaliyadeed ay isdhaafsanayaan bangiyada ruushka ku yaalla inkastaoo bangiga dhexe ruushku uu ka gaabsaday inuu ka hadlo heshiiska la saxeexay haddana karimi ayaa sheegay in ilaa toddoba boqol oo bangi oo ruush ah iyo ilaa boqol iyo lix bangi oo kale oo laga kale leeyahay ilaa saddex iyo toban waddan oo kala duwan ay ku xidhiidhi doonaan nidaam gaar ah oo lacagaha ay iskugu diri doonaan arrintan ayaa la filayaa inay hoos u dhigto ku tiirsanaanta dhanka waddamada galbeedka ee nidaamka maaliyadeed ee ed dunidu ay isugu xidhan tahay hadal oo ku hadal bishii oo dhan tddoba doolar oo keliya ku darso fariin kasta o aad dirtaana waa kuu bilaas haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig ideed eber ideed afargees ama xidig laba eberaba afargees shabakadda ugu ballaadran geeyga somalilan